kooxda Daacish ayaa sheegatay mas'uuliyadda qarax miino ah oo shalay gudaha magaalada Boosaaso lagula eegtay wasiirkii hore ee qorsheynta Puntland Shirax Xaaji Faarax. Qoraal daabacday warbaahinta Daacish ee Amaaq News Agency ayaa lagu sheegay in ciidamada khilaafadu ay qarax miino ah u dhigeen wasiir hore Shirax Xaaji Faarax xilli uu marayay nawaaxiga Hotel Shabeelle ee magaalada Boosaaso. Daacish ayaa sheegatay in qaraxu ahaa miino dhulka lagu siyaasay ayna ku dhaawacmeen laba ka mid ah ilaalada mas'uulka balse isagu ka badbaaday. Balse laamaha amniga gobolka Bari ayaa xaqiijiyay in qaraxu uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ilaalada Shirax Xaaji Faarax, cid kalena aysan wax dhiba ka soo gaarin. wasiirka qaraxa lala eegtay ayaa isna sheegay in hal askari kaga dhaawacmay qaraxa isagoo la hadlay idaacadaha maxalliga. Kooxda argagixisada ee Daacish ayaa saldhigeeda Soomaaliya ku leh Puntland sida ay sheegeen, waxaana dagaalo joogto ah kula jira ciidamada Puntland oo had iyo jeer kula dagaalama buuraha gobolka Bari. Ilaahi Bakeyle, wararka telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Garowe.